bishii February 28-keedii sanadkii 1982-kii. Waxaan xusuustaa xeer ilaaliyaha oo maxkamadda ku leh, bal eeg raggan, ninka ugu aqoonta hooseeya waa ka shahaadada dugsiga sare ah sita. Waxay runaan lahayd haddii ujeedadoodu ahaan lahayd in ay sameeyaan hay-ad samafal ah oo ay dadkooda ku caawinayaan, xeer ilaaliyaha ayaa yidhi. Laakiin raggani waxay doonayaan in ay dowladda iyo shacabka iska horkeenaan, iyadoo ka warwar qaba in shacabku sii kooco iyo cabsi ay ka qabeen waxa ka dhalan karaa toogashadayada, ayay dowladdu xukunka dilka ku beddeshay xukun xabsi ah oo isugu jiray min 3 sano ilaa iyo xabsi daayn, si ay ugu eekaysiyaan in xukun cadaaladihii meesha ka dhacay. Dowladdu xataa waxay sii daysay qaar naga mid ahaa. Kadib markii aanu 8 bilood ku rafaadinay jeelka Hargeysa, waxaa si lama filaan ah lanoogu wareejiyey koonfurta Soomaaliya. 14 xubnood oo naga mid ahaa oo lagu xukumay 8 sano waxaa loo kaxeeyey dhanka iyo xabsigii xumaa ee la odhan jiray 20 jirro, waxaana la geliyey qaybta qololka kelinimada ah. Waa meel yar oo madow oo 3 tallaabo oo gaagaaban aad hore iyo dib u qaadi karto. Baranbarooyinka ayaa ka soo baxayay suuliga, markaas bay kugu soo duulayaan iyaga oo saxaro cagaha ku sita. Dhawaaqa kaneecaduna sida matoorka diyaaradaha ayaad moodaysay. Habeenkii ayaa noogu darnaa shanqadh kasta waxa ay sare u qaadaysay garaaca wadnahaaga. Habeenku wuxuu ahaa markaa cabsidu noogu daran tahay tarunta ah iyo tamala awaalaba. Madnuuc ayay ahayd in aad qofka kugu qolxiga la hadasho, laakiin duntu waa hooyada halabuurka. Haddii mid naga mid ahi jaarkiisa sheeko qosola gidaarka ugu soo garaaco oo uu qoslo, qof waliba derbiga ayuu ku soo garaaci jiray, wuxuuna weydiin jiray wax lagu qoslayo. Ilaaliyaashu may dareemi jirin marka aanu derbiga garaacayno, maadaama aanay maqli karin. Marka ay arkaan annagii oo aad u qoslina, waxay odhan jireen kuwani way waasheen. Annaga laftayada ayaa mararka qaar ka shakinay in aanu waalanay. Runtii arrintaas aad ayaan uga cabsanay. Waxaannu ka cabsi qabnay in maskaxdayadu na dhaqaaqdo. Waxaannu ka cabsi qabnay in aanu ku dhaqaaqno fal isdil ah, annagoo aan war isku haynin.